مسؤولين كاترسان لبادو قولة دولة دا الصومالية ايا مقالة دا مقدشة كاقب قلي كولان لوغة هاللي كالين تاي كوليهين قرب جوك دا الصومالياد ايا شقوين لو ابو ريدان يرادا وريا هايقا حسان كاهي واركان مركال هاينو فافاهيو كولان كان ودا تشيغا هاو اي سواغا سيمين دي بال جوك تا دال كادي بغوصو لابتاي ايا واحا كاسو قيب قلي حبنا كاترسان قراها وزيرا دا حكومة دا فدرال كا الصوماليا حبنا كاترسان لبادا اقال دالكا غنعساتو aqoon yahanno iyo salaadiin lagu cazumay munaasabada ujeedka kulankan ayaa lagu sheegay isfaham iyo wada shaqeyn dhaxmarta labada dhinac professor maxamed umar dalha oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa tilmaamay marka anaga walaalayaal qurbajoog hadaan nahay qaranjoog waa idin soo dhaweynayna idin ma diidanin isfaham la'aan kaliya ayaa jirtay budaqabe iyo biyaqabe والله يسوب هاي هاي إذن كون اعترافا إذن كون إذن اعترافنا يا إذن كون عايز يفهمنا دل كان وحفظنا لقى قبل كرا محاية لي إذن كأقون يا علمي يا دل الهرم مري فكرة لها أدمان تكهي ستان أي وحوي إنك بدلي كرت ودن كان دلك حين كوزارة مالية دا دولة فدرال كصومالية بروفيسور عبد الله الشيخ علي قلوحو ودن كيزا مدشا كسوغنا ayaa bogaadiyay dibad joogta dalka dib ugu soo laabtay ee maalgashiga ku sameeyay gudaha dalka waqtigii waxa la joogay wadanku waa xalay marka ma aha inaan iska leeyahay siyaasina waa ahu qaadanayna erayaas aan leeyahay ida suuq geynayo dowlad maanta aan ka hadlayno maalgelinta iyo sida wax loo sameyn lahaa magaciisa waxa loo baahanyahay marka diyaasbaru inay ka qayb qaataan wadanka horusta dhaqaajin gaar ahaan odayaasha badan oo aan walwalka ka qabno in da'daas ayagoo jooga oo buuxa aqoon dowladeed ka buuxa inay meelahaas ku dhintaan wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka soomaaliya injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso ayaa dhankiisa tilmaamay in dibad joogta dalka dib ugu soo laabtay shaqo abuur ay u sameeyeen dhalinyarada waxbaratay ee ku nool gudaha dalka soomaaliya marka runtii caalamkan wax horumar ku gaaray waxay tahay isdhexgalka bulshada mar inaan barnaamijkan bilowday joogteyno sida ummadda loo gaari lahaana aan ka gaarsiino mas-uuliyiin kale matalaysay rugta ganacsiga soomaaliya shirkadda caymiska ee takaful iyo unigas ayaa dhankooda madasha ka hadlay waxa ayna tilmaameen in boqolaal dhalinyaro ah oo waxbaratay oo ku nool gudaha magaalada caasimadda ee muqdisho shaqo abuur ay u sameeyeen qaybna ay ka ahaayeen qurba joogtii dalka dib ugu soo laabtay professor cabdullaahi maxamed aadan salaamullaahi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda soomaaliyeed ee ingiriiska ahna guddoomiyaha qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in qurba joogta shaqo abuur ay u sameeyaan dhalinyarada waxbaratay ee ku nool gudaha dalka walaalayaal taas kadib waxaan idin leeyahay faraqa loo dhexeeya oo dadkeena soo noqday iyo dadka gudaha sii joogay faraqa udhexeeya oo horumar leyn waayahan dambe oo qurax joog iyo mataqaana jiis fara iyo wax lamid ah iyo ereyada oo dhaqankeen iyo diinteeda waa midna aan ku habboonayn meesha inay ka baxaanaan doonaynaa waxaan doonaynaa midnimo soomaaliyeed midnimo qaran wada tashi wada jir iskaashi horumar amni slogana badan waad arki doontaa ereyada waraaqaha la diinkaydiya dadkaysaa ku baran oo fara badan ayaana qaabuntii inay dhaqan karaan munaasabadan waa munaasabad runtii wada tashi ah iyo mataqaanaa isku soo dhawaasho dhan walba ah waxaan runtii u mahadnaqayaa miidiyaha kala duwan halkan jooga oo tv-ga qaranka ugu horeeyo waxaan aaminsanahay in mataqaanaa maanta sii volontireetooda badan ku shaqaynayaan oo runtii ay aamineen runtii soomaalida loo baahayo warar nadiifa oo warar laga ilaaliyo ugu dambeyntii ayaa waxaa madasha lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan wasaaradda amniga maamulka gobolka banaadir iyo qaar ka mid ah shirkado ay aasaaseen qurba joogtii dalka dib ugu soo laabtay islamarkaana shaqo abuur u sameeyey dhalinyarada waxbaratay ee ku nool gudaha dalka xasan kaahiye somali news muqdisho